halkani waa xarunta shirkadda Bilicsan oo ah shirkad soo saarta qalabyada dhismaha. Waxaa maanta soo booqday gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan injineeriiso gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir iyo xogeyaha guud ee maamulka gobolka. Booqashada halkani ayaa ujeedkiisa wuxuu ahaa mid uu maamulka gobolka Banaadir ku doonayay inuu ku dhiirigeliyo maamulka shirkadda Bilicsan si ay u dardargeliyaan horumarada kala duwan ee ka socda caasimadda. waxaana maamulka shirkadda Bilicsan iyo maamulka gobolka Banaadir iska kaashanayaan sidii caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u yeelan lahayd boostooyin casri ah oo shacabka Soomaaliyeed ay ku sugaan gaadiidka kala duwan ee maraya wadooyinka magaalada Muqdisho. gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan injineeriiso ayaa kormeeray qaybaha kala duwan ee shirkaddani isagoo indhindheeyey agabyada kala duwan ee shirkadda Bilicsan ugu talagashay in loogu sameeyo bastuujooyinka caasimadda. waxaana uu ugu mahadceliyey maamulkani sida wadaninimada leh ay uga qayb qaadanayaan in ay maalgeliyaan magaaladoodii. gudoomiyaha shirkadda Bilicsan Mudane Maxamed Cali oo warbaahinta si guud ula hadlay waxa uu tilmaamay in ay diyaar u yihiin sidii caasimadda dib loogu soo celin lahaa Bilicdii iyo haybadii ay birismaadkii lahayd. bastuujooyinkan casriga ah ee caasimadda loo dhisay Bilicda caasimadda kor ugu qaadayso mar labaad iyo mar saddexaadna waan u mahadcelinaynaa inaan maamulka gobolka sida weyn ay uga qayb qaataan kobcinta Bilicda caasimadda iyo in caasimadda la horumariyo. caasimadda faa'iida ay la tirsanto maamulka shirkadda Bilicsan waxaa sharaf weyn u ah inay la shaqeyso gobolka himiladiisa iyo targetka uu leeyahay iyo kulliba ay kala shaqeyso. gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan injineeriiso oo dhankiisa warfidiinada la hadlay waxa uu dhiirigeliyey shirkadaha Soomaaliyeed ee ka howlgala caasimadda ee ka qayb qaadanaya horumarada caasimadda, isagoo tilmaamay in dowladdu hoose xamar ay ka go'an tahay sidii magaalada Muqdisho dib loogu soo celin lahaa horumarkeedii iyo Bilicdeedii si ay ula tartanto caasimadaha dhigeeda. waa ujeedaan tusaalaha ah boostooyin mid ka mid ah oo aan hadda muxuu ahaa halkan idinku tusnay waa nooc casri ah oo wadamada Europe siiba Sweden ay isticmaalaan meelahooda boostojooyinka ah. horaan u ballanqaadnay maamulka gobolka Banaadir inuu yahay maamulkii shacabka, inaan shacabka u dhowaano dareenkooda, muxuu ahaa tixgelinno, isla markaana howlahan ay ka mid yihiin howlihii shacabku ay codsadeen in magaaladan ay la tartanto magaalooyinka caalamka adduunka, magaalooyin lala tartamana magaalooyinka dalka Sweden waa dareemi kartaan siday horumar u gaareen. dhowaan maalmaha soo socoto waxaa caasimadda lagu xiri doonaa boostojooyinkan casriga ah. shacabkan waxaan ka codsanaynaa inay howlahaas nagala qayb qaataan, soo dhaweeyaan. laba, waxaan rabnaa shacabka gobolkan in waxyaalahan muhiimka u ah Bilicda caasimaddana inay nala ilaashadaan oo ay iyagana kaalintooda ka qaataan si aan wax loo yeelin, si dadka aan rabin magaaladan iyo Bilicdeeda inay horumarto aysan waxyaalo ugu gaarsiisanin. annagana waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed sidaan hore u ballanqaadnay magaaladan Bilicda noqoto. Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, xarunta shirkadda Bilicsan, magaalada Muqdisho.